dawladda federaalka ee Soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarada tooska ah ee ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, marka ay aragtay dawladdu waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyada oo dardargelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo argagixisada kale ee lamidka ah, waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga lamidka ah ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, si meesha looga saaro lacagaha sharci darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dilalka, handadaadda iyo waxyeelaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dawladda Soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqan gelisay kadib go'aankaas ay halkan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weydiisanaysaa in ay ka qayb qaataan sidii dawladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xiriira dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay-adaha dawladda ee arrintani ay qusayso. Muwaadin, haddii aad hesho xogta shaqsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akoonnada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dawladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xiriirto taleefoon lambarada kala ah 061-4-4-36 ama 061-4-4-37. Taleefannadan waxaa si joogta gacanta ugu haya howlwadeenno tababaran oo qaranku uu xil saaray, kuwaas oo markasta ka jawaabi doona wicitaankaaga. Habka aad ku soo gudbin karto macluumaadkan waa mid ilaalinaya xogtaada iyo ammaankaaga. Looma baahna inaad soo dirto magacaaga iyo halka aad joogto, keliya waxaad nala wadaagi kartaa xogta aad hayso ee ku aadan baadqaadaha argagixisada ah, waxaana looga shaqaynayaa in laga jawaabo xogta aad soo gudbisay sida ugu dhaqsiyaha badan. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dagaalka maaliyadeed ee dawladdu ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab. Xogta aad nala wadaagto muwaadin, waxa ay muhiim u tahay in la weeqo awoodda kooxaha arxanka daran ee argagixisada ah ee Al-Shabaab, sidoo kaleeto in lacagaha baadda ah ee la siiyo la yareeyo waxa ay yaraynaysaa oo ay joojinaysaa dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan qaraxyada, dilalka qorshaysan, weerarada iyo marin habaabinta ay u geysanayaan dhallinyaradeen. Sidaas daraaddeed waxaa maaragtay dawladda Soomaaliyeed ay caddaynaysaa oo ay halkan kugula wadaagaysaa in tallaabada aad qaado muwaadin ee ku aadan la wadaagista xogta aad ka hayso argagixisada baadqaadayaasha ah iyo aaladaha ay u isticmaalaan, dawladda Soomaaliyeed ay u aqoonsan tahay inaad tahay muwaadin ka qayb qaatay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan idin ballan qaadno insha allahu tacaala in taleefannadaas faahfaahsan iyo sidoo kaleeto qoraallo daabacan oo gaar ah oo loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed oo meelo badan aad ka heli kartaan muxuu ahaa la faafin doono oo dawladda Soomaaliyeed ay faafin doonto. Marka dadka waxaan u sheegaynaa warqadahaas xogta ku qorani waa mid rasmi ah, taleefannadaas iyo macluumaadkaasna waa idinla wadaagi doonaa. Waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay gacan ka geystaan sida arrinta loo xakamayn lahaa. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.